marka aad muddo ku jirto waliba marka aad dhaxbartamaha kaga jirto ma isku aragtay ciladan sidii in cunaha lagu qabanayo oo nafta lagu dhajinayo culays fara badanna uu feeraha ka saaran yahay wax awoodana aanad u lahayn inaad dhaqdhaqaaqdo ama aad hadasho maxay tahay ciladani mise isku aragtay inaanad awoodi karin xataa inaad turdada ka kacdo ma istiraahdaa qaylo uma awoodi weydaa ما استراحه واد ديمانيسا او نفط وي كا بخايسا يا شهادو اما با قران خريسو يدنا ما اوود ويدا وحاسد انت با كسي درا ماركا شنقد يسا وحان يا دقدقاق جبقات كما قشو غوريا لسي انا اوود كرينين انات كا جواتو علدن وحا با اي كسي درانتاي ماركا قفكو عسوب يحي او او كبا سللو اما با او كو نوقن كاري وايو انو خولكا هوردادا يا فراشكا با كو هداو ولكن كان فرحة بدن إيه مودو إن لغوغو عدادين إيا ساريرتا إيا إن عناها لغو هايو أو نفتا لغا ساريو محاي تهي علاد دو هدبا لكن با إساوا سحر إساوا علاد منك عافماتكا ميدا يدون تبا هان نقوتي سو قادو كوب كاغا شاها أو أغو علاد داني واحي تهي ونحن نو MMTV waa cilad bulshada lagu arko laakiin dad badan aysan aqoon u lahayn waxa sababa ama ba keena ciladani halka dadka qaar ay aaminsan yihiin inay tahay sixir iyo dhibaato jin qaar kalena ay aaminsan yihiin inay tahay xaalad aan la fasiri karin oo aysan ahayn in laga hadlo ama ba cid kale la wadaago shaydaanka alle wuxuu awood u siiyay inuu dhex jibaaxo dhiigga qofka aadamaha oo uu saameyn ku yeesho qofka qalbi ahaan iyo jir ahaanba sleep paralysis ama naafanimada hurdadu waa cilad hurdada la xidhiidha oo gaal iyo muslimba lagu arko marka qofku xaaladan ku jiro wuxuu dareemaa cabsi siyaadaa wuxuu isku dayaa inuu niyadda ka qayliyo ama uu quraan akhristo laakiin ma awoodo oo carabkuna ma dhaqaaqi karo xataa ma awoodo inuu bustaha ama go'a iska dulqaado oo naqaska ku dhagaya oo wuxuu is yidhaahdaa waad dhimanaysaa ee shahaado iyadana ma awoodo waxayna uga sii daran tahay marka ay xaaladu ku cusub tahay qofka wuxuu kaloo dareemaa qofku inuu culays ka saaran yahay feeraha oo dhulka lagu xajinayo ama dhuunta lagu dhagan yahay oo uu hadal soo saari karin wuxuu kaloo qofku maqli karaa dhawaaq aan jirin sida in shanqad qof qolka dhex socda ama boqol banaankiisa iyo muuqaallo kale oo dhalanteeda ummadihii hore weligood waxay aaminsanaayeen in ciladani ay tahay weerar shaydaan ama sixir haddaba sidee ayay ku timaadaa naafanimada hurdadu qofku marka uu hurdada bilaabo amaba hurdada uu galo ilaa uu ka soo kaco wuxuu maraa heerar hurdo oo kala duwan mid walbana way ka duwan tahay tan kale jirka qayb qayb ayuu alle u seexiyaa ee hal mar ma wada seexdo sidoo kale kicitaankuna waa la mid laakiin heerarkaasi waxaa u dhexeeya ilbiriqsiyo aan badanaa la dareemin inta lagu jiro hurdada maskaxdu waxay martaa marxalado kala duwan oo la kala yidhaahdo non-rapid eye movement iyo sleep and rapid eye movement nooca sleep and rapid eye movement ee loo soo gaabiyo REM waa marka uu qofku dhex jibaaxayo mawjadaha riyooyinka ee midba ay midka kale u dhiibayso jidhkuna caadi ahaan waxa uu noqdaa mid si ku meel gaar ah u curyaama si uu inooga caawiyo inaan ku raaxaysano mawjadaha riyooyinka ciladan waxay timaadaa marka maskaxda iyo jirku ay soo kala hortoosaan qofka maskaxdiisa araggiisa iyo maqalkiisuba waa soo jeedaan laakiin jirkiisa ayaa weli hurdo ku jira oo wax dhaqdhaqaaq iyo cod ah qofkuma samayn karo maxaa keena haddaba naafanimada hurdada amaba sleep paralysis ciladan waxaa la qiyaasaa in 10 qofba 4 qof ay isku arkaan xilli ka mid ah noloshooda waxaana badanaa la arkaa xilliga dhallinyarnimada laakiin da' kasta waa lagu arki karaa waxaa kaloo dhacdaa in qoysas goonihi badanaa lagu arko iyadoo loo malaynayo nuglaanta dhanka hidaraaca naafanimada hurdada amaba sleep paralysis waxaa keena oo lala xidhiidhiya waxyaabahan soo socda hurdo la'aantu waa sababta ugu weyn ee keenta ciladan qofka haddii uu yahay mid dhafra amaba cilad caafimaad ee ku keento inuu dhafro waxaa kor u kaca oo khalkhalaa suurtagalnimada inuu qofkani ciladan u arki karo hurdada oo aan waqti lahayn waa sababta labaad ee keenta ciladan
dad badan ayaan lahayn waqti go'an oo ay hurdaan markay firaaqo helaan kaliya ayay jiifsadaan tana waxay khalkhal gelisaa qaabka dabiiciga ah ee Alla ugu abuuray amaba ugu tala galay inuu jirku u nasto waa qodobka afaraad ee la xidhiidha ciladan dadka ay caadada u tahay inay dhabarka u jiifsadaan ayay ku badan tahay ciladan naafanimada hurdadu walwalka iyo diiqada waa qodobka saddexaad ee sababa ciladani haddii qofku uu yahay qof walwal badan amaba noloshiisa diiqadu u badan tahay ma helo hurdo ku filan ama mid raaxo leh hurdada maalintii iyaduna waa sabab lala xidhiiriyo inay keeni karto ciladan dadka hurda subaxii ama galabtii iyaguna badanaa way isku arkaan ciladan maandooriyaasha sida qaadka waxay keeni karaan amaba ay horseedi karaan inaad ciladani la daristo daawooyinka qaarkood ayaa iyaguna lala xidhiiriyaa ciladan haddaba maxay dhibaato keeni kartaa naafanimada hurdadu amaba sleep paralysis waxa afka qalaad lagu jidhaahdo dhibaatadani qofka kuma keenta wax caafimaad daraa laakiin waxay keentaa walwal badan caajis maalintii oo idil ah iyo hurdada oo laga baqo iyadoo qofku uu suuraysanayo in sidii oo kale uu dareemi karo gaar ahaan hadduusan fikrad ka haysan ciladani badanaa ciladan uma baahna wax daawo ah in loo qaato waxaa muhiim ah in laga hortago waxyaabaha sababta u ah adigoo ku dadaalaya waxyaabaha kugu caawin kara inaad hesho hurdo caafimaad qabta rasuulkeenna sallallahu calayhi wasallam wuxuuna baray ducooyin la akhristo inta aan la jiifsan ka hor oo isugu jira aayado iyo adkaar wuxuu kaloona baray in dhinaceenna midig aan u seexanno iskana ilaalina inaan dhabarka u seexanno intaasuba waxay ka hortag fiican u tahay inaad aragto ciladan oo lagu arko hurdada mana aha keliya shaydaan iyo jinni haddaba daawadee adigu ma isku aragtay ciladan mase u lahayd xal inaad ogaato sababta keenaysa inaad aragto naafanimada hurdada amba waxa afka qalaad loo yaqaano sleep paralysis abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada